masha Allah bismillah kibran sa u qurux badan tii adi yarta yarta ha bo oo seta iwaran fiicane bismillah sudo bali sudo magaalada neesama ku joogta bay ha maxaa dhac magaalada neesama ku joog bismillah hadii ani isma dhahayna magaalada gabadha noocan oo kala joogta sa u qurux badan bal ka war hada in yar aan kula hadlo haaja way la hadli kartaa masha Allah bay ka waran xaaladaada iyo joogaad ka waran alxamdulillah masha Allah magaalada ma joogtaa ha maxaa dhac magaalada la joogaa ilaa hadda riyaa umaleena aragtida aan ku arkay magaalada la kuno walaan horta magaalada waa ku subahay waligeena gabar adiga oo kale markin magaaladan muddo yaraan joogaa bal seed waragtaa labadeen hadda isku soo dhawaana aadaa waxa isbarashay waa sabaran karnaa waa sabaran karnaa Soomaan masha Allah bay aad ugu faraxsan yahay ka waran hadii number aan kala qaadano waa caadi keen lambarka ku qoray okay waa maasanta numberkana ka soo amo ha okay hay waa maasanta hay hay adaa mudan ah Allah waxaan fi gurigaaba ku daalayda caa bismillaah waa xili dan boolay meen qasac waay laba saac ee barabeen ma la maraya fiil kishidna maanta soo bartana imaba soo wacay maxaa ku dhacay alla lambara soo wacay lambarkan yaa waay fiil kulu amu yahay ma ka saayay waa iska qabanaya bal halo halo ha fiicane xaalad khair walaal ku taa qamya waa buu deeqo waa yaa waa baa ugu imaan soo wada amrishire haa amrishire adiga miya haa sidaa fiican alxamdulillaah khair walaal jawaa kana maasha Allah ku fiican ay khair lagu waa adiga oo telefoon keenay waa ilaa waxa maxaasi buu leeyahay soo yeelay lambarkaaga sidaa fiican alxamdulillaah ana lambarkaaga miya Soomaa alhamdulillah khair masha Allah meshi maanti hotel u dhawaan jooga marka waxaan day bar deega kale maanta waqti wada qaata eh ma lehay ina waqti wada qaadanaa deega warka eh ma leh jaan sa soo raadinaya aye baa waqti meshi wada qaadanaa doma haa waan qaanahay ah meshi ma kale maanti soo hay hay insha Allah hay alhamdulillah allah wuu soo wacay haa dhan soo wacay sidahay haa bari insha allah oo tagaya bari duu ilaahay raad galabti oo jaan saxafad ku shidan yahay taan ku qabsanin dhe raaxad jirtaa maayo mashquul miya raaxada noo dambeysaana miya wallahi gabdhaana haye jawaan kale okay alxamdulillaah wallahi masha Allah ku faraxsanahay horta mar labaad inaas aragno waxaas dhahay bal waaki loodaan sidaa numberkaaga taa ma qosin doontaa sidaa haye marka masha Allah runtii waa sidaa isoo dhaweysay aad ugu mahadsantahay masha Allah soo dhaw bal hooyo iyo aab iyo family ka waran xaaladood way fiicayeen dhamaan masha Allah masha Allah meeshaana joogtii miya idinka guriga xaqiiqna waa isla meeshaan haye intan deganaa anaga masha Allah wiliga banaanka ma aadan magaalada barnaamijka aadan faaza maxaa dhacay miya anu waxaas dhahay bal deeq meesha ay ku soo barbaarto ay joogtaas dhahay magaalada banaanka aada soo lagu baxsadaa ani waxa ka wada magaalo kale ama safar ama dalxiis ma aadaa maayo safar ma aadi miya yani magaalada dhexdeeda ee xaafadii wax barashadeeda bas laakiin dalxiis iyo magaalooyinka meela ma aadid maayo gabar fiican tahay masha Allah ana rtu masha Allah mar labaad oo ku faraxsanahay runtii een wallahi maanta ugu horeysaa ka helay ma wallahi runtii ambuwa ka helay aad iyo aad sooma aad iyo aad runtii sheeg barashadeena oo ku faraxsanahay waxaa jirta dad mugta barashada horta mar walba waxaa fiican barashada iyo walaaltinimada iyo kalsoonida in mar walba isku qadariya fiican ayadoo taas jirtana meesha hadana waxaaba si gaar ah waxaaba u jiri kara marka ina arintaas igu soo dhaweyso
madama gabadhi ugu horeysay magaalada saa u imaaday gabadhi ugu horeysay ta aan barto nasiib aan leeyahay marka saad waragtaa xiriir inaan sameysano aan sii socono maasha Allah aad u fiican tahay boo soo dhawow barasho wanaagsan maasha Allah magaalada magaaladaada waa aniga ku joogaa haddii dadka ku joogin xiriirkan waa soo dhawaynayaa ha gacan furan ku soo dhawow maasha Allah maasha Allah anani Toronto aan ka imaaday dalka Mareykanka meesha shaqooyin iyo meesha u badanaa magaalada ku cusubtay magaalada ku cusubaha mar dhow leeb imaaday waxaan jeelahay marka inaan mar dhowna noqdaa raba intaan noqdo waxaan raba marka inaan deeqo meel wax soo saarno oo family iyo reerkiina is aragnaa raba buu asfaameena dhimaa Soomaali waa arkaa gabdhood waxa la leeyahay kunay wadaan halaag kala baxan dadka inta badan saasay dhahan waxa soo leeyahay anigu kuma jiro kale waa ka go'antay ma ina wax walba aan dhameysan ha diyaar waay waxa bana isku fahanno laakiin magaalada waxbarashadaada iyo ka waran heerka dugsiga maasha Allah waxaan bartaa ardayaha Soomaa jaamacad mise iskuul dugsi sare jaamacad aan dhigtaa hadda maasha Allah waa mar hadda jaamacad gaartay bis waa gunaanad ka joogtaa waxaan jeelahay in jaamacad marka dhameysatida anigana wadamada askaro inaan ku geeyo dalxiisku wado ya oo diyaar khaas ah weli baabaar ma waqti aad waa diyaarad khaas ah ina ijaarno waxaan rabaa oo dalxiis meelaha aadno maasha Allah fantaa marka taas si waqti maasha Allah diyaar waay dalxiiskan ugu horeeyay waxa ku bilaabay in Nairobi London wadamadaas kore waxaan aadeynaa oo maaragtay oo raaxada leh jawi degan leh oo weli ba meeshan Soomaaliya mugto iska dhiban tahay marka aan hadda muddo yar aan jooga marka waxaan jeclaan lahaa inaan meeshan shirkad iyo waxay ganacsi aan ku faray ganacsada tani adiga hadda birito maraakiibta soo degaysan suugaya kadib waxaan rabaa inaan noqdo marka shirkadaas iyo waxaas bangigan Soomaalina share aan leeyahay marka meel fiican waa hadda dhaadad Cabdirashid Rashid kama taqaan hadda dhaadad waa magaalada waa ninkaas madaxweyne waa lagu istaagaa fantii marka hadda kadib magaaladan waxa u maleynaa markii hadii markar gaari la kasoo anjirtay hadda waxa ka soconay gawaarida maaragtay oo adii oo proof yaa loo yaqaan oo maleynaa meeshan gawaarida oo marka gashid makeef ku shidanaya London ma joogtaa mise inta joogtaa sidaysa ku gada maasha Allah oo ku faraxsantahay ma ku faraxsanahay noloshan oo qurunka oo hadda adii ku jirtay dhan wax ka sare family-gan way soo baray say arag ku soo baray family-ka cidoon ku geyn doona insha Allah asbaraneena laakiin sa mees daday hoor waa ku xiisay inta yar iga maqnay bismillaah aniga hadda waa ku tabsoomaa inta iga soo wacsa soo geysanay miya number ka hortay ku soo heshay maana maalinta waa qoray ilaa amarkiisa miya waa sayo marka mobile-ka mugtay 100 mobile aan wadaayo kanaas oo wax kanaas oo marka numberkii waa hoor waxa hadda xusuus ahaan diba uu celiyay suusteeday numberka maxuu ku bilaaban jiraa waa iga okay waan markaas waa ku faraxsantahay maasha Allah baay markala soo dhawow deeqay kulani intaan yar aan joogo waxaan jeelaa inaan weheli inoo qotido oo magaalada intaan joogo isoo bartid waxaan rabaa weheli aan isku noqon doonaa insha Allah ilaa nolosha adii laga helo adigana yaa anisa saydeen ani waxaan ka baqay adiga la ina taad waxaan ku baqay in aad balanta ay baxdo ama gabdhaha qaar waxa ay mugtay ayo mid wadaan mid kale ku shugeensana may balanka bax xiriirad ma jiraane waan ka saa diyaar u tahay wax walba diyaar madaxaad ay saarantahay waa ku faraxsanahay maashana marka goorma marka family-ga la soo bara maadaama waqtiga ay yaryahay in aan taadeen waxbarashada oo wadatid goorma waqti soo qaadanayna hooyo iyo aabbe soo bara oo soo baraya diyaar waa hooyo iyo aabbe waqtiga u raadinayna laakiin soo war waa ay xishoonay samaxad ahay way xishood ma jiree kulli hadda waxbarashada hadda leeyahay soo ma taas la soo way ani waxaan jeelan lahaa markay deeqo markay ku aragto waxaan sidaa bal farxad ka dareemsan laakiin wiiliga waxaan dareensanaa inay ugu qanacsanayn maxaa jira way way aad u faraxsanahay waxaan ku sheegaa ugu qanacsanahay barashadaada aad ugu faraxsanahay xaqiiqatan oo ku soo dhaweynaya waxaan kalena ma jiro dhiba ka soo dhawo kale la ku soo dhawo barasho wanaagsan aad iyo aad ayaa waa maasan tahay laakiin magacaaga ayuu sheegay ilaa hadda magacayga hadii waxa sheegtaa ma u baahane marka wadooyin marka maraysa dahabshiil oo kale marka maraysa ama bangiga ugu waaweyn Soomaali iyo wadamada Mareykanka waxa qoran Cabdirashid Rashka boo qoran nin walba waa ka saa magaca waa lagu yaqaanaa waa la yaqaanaa ganacsataana maasha Allah marka gaari hadda gawaarida hadda soo bixi doonaan
مرة شركتها ودوان قلنا ممكن شركتها باتين مركا وحان روا شركتها ما داما شركتها أقول رسايتها إن دوارد كان أنقرة أو نمبر أنقرة عبد الرشيد رشكة بوي أنقرة مو والبو فريز وتساس إن سميوه الله نصيبها ولي هاي كيل هنتيلا وبرتين كال إسكارا قوله بسم الله محا ماي أسلم أحد الله ما شاء الله نحبكم دين لكن مروب تج مربح عبد الشيل جوتيد مروب يو إسكيلا وحاس ديار وديار أنا حاس ده محاك وده محاك ده حاس ده صح وبدأ يلوب سكر سومنا هذي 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 ما أنت كل جو ماركينا نورشوا حير فرحة لك هذا إن شاء الله ما شاء الله أبو فرحة سنتا ما سلوب أوكي مرة سلوب إن شاء الله مرة كلا كل مدونا وقت دير أن قادم دونا وأيو أبنا غير كونسو برن دونا إن شاء الله سدوا مرتا هاي أبو هاي مالو ولا سنتا إن شاء الله هاي الله طلع ويرك أجي على حقو أبي لا ينتن إمسو عيني تلفون كما لعق الآن كأها طلع وابو إحيي سيب بسم الله نأسوا وعسوا عيان تنمى باركين بالمانتين الرديوة هلو بو ساتها في عندها عيان تنمى حكوة أبو كوحي سي تلفون كان عقل عقل أهمية هم هاي حال دابك أي في عندها سومان ما شاء الله هاي كلوان هاي أنكو أركي أدوكو أركنا إنا جوكين وأكتاي هذا هو حسي هاي سيدون كالناك هدرنا هاي إن شاء الله خير بالله